sidiibuu u diidan yahay uu ku hayaa ninka jareerka. Wiilkii markii la isiiyey bay tiri, oo aan wiilkii isguursanay, kadib waxaa dhacday, tiri in aniga uur igu soo baxo. Uur markuu igu soo baxay, hooyo ee codsatay inaan agteeda imaado si aan halkaa maaragtay at least aan ugu dhalo, maadaama noqday qof uur yeelatay. Halkaa markii aan tegay waxaa tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabu wuxuu yimid bay tiri guriga hooyo aan aniga markaa joogay, si kadisan waxaan isaga hornimid bay tiri salaanka ama jaranjarada sida u taqaanidba. Kadib waxaa dhacday, tiri markii halkaa aan isaga hornimid jaranjarada, aabo markuu arkay aan ku naxaan is aragnay, isagana muu filayn in guriga aan joogo, asna wuu yimid. Markaasaa indhaha intaas ku dhufanay buu si carale wuxuu ugu yiri, nagata kumayayahay camal, intuu halkaa iga qabtuu hortiisa iga leexiyo ituuray. Meeshiina jaranjaray ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa kin sii kew idin leh. Welcome back with another video. Maanta iyo video cusub. Sida horay inoogu socotayba sheekooyinka aan soo gudbinaynay ee ahaa in qof qiso noo soo qoro, qisadaas oo ah mid isaga ku dhacday ama ha ahaato mid horay ugu dhacday uu kasoo tallaabsaday ama ha ahaato mid haatan haysata uu rabo in talabixin laga siiyo. Haddaba intii sheeko laysoo qorayey, tii ugu xumayd, ugu caloosha xumayd, macnaha calool xumo, tii ugu darnayd ayaa maanta halkan idinka soo gudbin doonaa, hadduu ilaah yiraahdo, ah weliba midaan hore u dhicin ee haatan haysata gabar Soomaaliyeed. Run ahaantii sheekadan haddii halkan aan ka sheego aad maqashaan, waxaad isdhihi doontaan talow sheekadan miyaa la sameeyey, balse waxaa igu magaca ilaahiya oo wallaahiya oo billaahi tullaahiya, waanu soomanahay sheekadan in ay tahay xaqiiq. Weliba haddii aniga sheekadan qofka markuu iga sheekeynayey haddii uusan lahaa lahayn wax shucuura, waxaan dhihi lahaa sheekadan waa malaawaal. Balse qofkan sheekadan markuu ii sheegayey habeenkii xalay ahayd, wallaahi waa uu ilmeynayay, waana gabar yar oo Soomaaliyeed oo qof dumar ah. Qofka markuu sheekada kuu sheegayo, dabcan haddii shucuur ay ka muuqato maaragtay ama ilmo ay soo dhaafaysa adigaba dhagaaya ku maqlaysid, run ahaantii wax la dhihi karo waa been maaha, adigaba waa dareemaysaa oo dareemaa leedahay. Haddaba gabadhaa marka hore intaan sheekadeeda gudagelinba, waa bil Ramadaan, ilaahay waxaan uga baryanaa dhibaatada haysata inuu ka dulqaado. Sida sheekada ay ku bilowdayna waxay tahay, qurbaha ayaan joogaa, gabar Soomaaliyeed ayaan ahay. Waxaa jirtay wiil aniga dabcan sidaan u fahmay familkeeda ka mid ah in lala rabay markii hore, iyadana maaragtay qurbaha ayay ku kortay. Wiil familkeeda ah ayaa qurbaha imanayay meeshay ka joogto, kadibna waxaa markii uu yimid uu iskeenay uu tahriib ku yimid, ayaa waxaa la rabay in iyada lagu qabto si uu sharci u helo. Kadib arrintaa markii ay maqashay way diiday oo may ogolaanin. Aabaheeda ayaa wuxuu yiri, qasbiyan ayay arrintan kugu tahay oo waad ogolaanaysaa, sankudullaad weliba ku ogolaanaysaa. Dee waa iska dareemi kartaa dhallinyaro qurba isaga kortay, dooqooda iska jecel yihiin. Arrintaa awgeed bay waxay tiri guriga aan uga tegay in qof aana fahmaynin oon isdabeecad keenaynin madaxa la ii geliyo. Dhanka kalena waxaa jirtay, tiri in wiil aan isla soconnay, dhanka kalena in wiil magaalada ay degan tahay dhinac ka degan ay xiriir la lahayd sida ii sheegtay. Welina ay igu sheegtay wiilka in muddo dhan ay wada socdeen, adiga ay ugu sheegtay 3 sano 4 sano ay ugu sheegtay gabadha. Gabadhii waxay tiri markaa sidii baan guriga uga tegay, anigoo ka ordaaya in qofka aan isfahmaynin ee sida qasabka la rabay in madaxana lasugu kaaya geliyo oo qofka aan guursado isagana siduu maaragtay sharcigiisa ugu fududaado. Kadib waxaa dhacday, tiri in maaragtay guurkaygii wixii la qabanqaabiyey, kadibna aniga la ii yeeray oo guriga aan imid. Guriga markaan imid kadibna la ii sheegay in go-aankii weli lagu taagan yahay oo qasab ay tahay in qofkan aan guursado. Kadib waxay tiri waa xitaa waxa la ii sheegay goortuu maaragtay meherka dhacay iyo waxaa. Kadib waxaan go-aan ku gaaray, tiri in si farsamaysan mar kale haddana inaan u baxsado, aan jaanis helo,
aan gabi ahaanba guriga ka ordo waxay tiri orodkaas aan orday awgii ayaa xitaa waxaa isku qabtay tiri gadaal dambe aniga aabbahay iyo hooyaday oo furin sheekadoodii noqotay subxaanallah in aniga aabbahay iyo hooyaday ay ku kala tageen arrintan ah gabadhan waa inay wiilkan guursataa lala rabo iyo hooyadii oo soo calool jilicdo tiri heedhimaan u dayno qofkanay wadato maaragtay bal aan ogaano aan iskaga darno kadib waxaa dhacday tiri in aniga la iweydiiyo wiilkii kadib wiilka markaan u sheegay tiri wiilku wuxuu iska ahaa qoladan maaragtay la yiraahdo jareerweyne ayuu ahaa kadib waxaa dhacday tiri ii sheeg maxaa la yiraahdaa in gabadhii markii reerkay u sheegtay oday kaba sii daranba odaygii negatifkii awal ahaa ee diidanaa waabuu sii qarxayba ma anigaa gabadhayda jareer siinay uu soo istaagay tiri waa iga dhimatay adiga imaba soo geshid uu soo istaagay adiga waa iga dhimatay amaba ninkaa kuguma arki karo oo ilmahayga ka mid noqonaysaa kadib waxay tiri anigana qofkan wuxuu ahaa qof muddo badan aa wada soconnay oo ixtiraam leh oo noloshiisu wanaagsan tahay shaqaysanaya anigana aan u arkaayo kii kusoo baxaya mustaqbalkayga oo aan ahayn qof igu ciyaaraya dhinac kalena aan jecel dhaba u hayo kadib waxay tiri wixii odayga uu ka xanaaqaba maxaa la yihahdaa hooyo ayaa wiilkii nasku kaaya ogolaatay inaan guursado wiilkii waa la isiiyey bay tiri balse aabbihii sidii buu u diidan yahay uu ku hayaa ninka jareerka wiilkii markii la isiiyey bay tiri oo aan wiilkii isguursanay kadib waxaa dhacday tiri in aniga uur igu soo baxo uur markuu igu soo baxay hooyo ee codsatay inaan agteeda imaado si aan halkaa maaragtay at least aan ugu dhalo maadaama noqday qof uur yeelatay halkaa markii aan tegay waxaa tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabu wuxuu yimid bay tiri guriga hooyo aan aniga markaa joogay si kadiisan waxaan isaga hor nimid bay tiri salaanka ama jaranjarada sidaa u taqaanidba kadib waxaa dhacday tiri markii halkaa aan isaga hor nimid jaranjarada aabo markuu arkay aan ku naxaan is aragnay isagana muu filayn in guriga aan joogo asna wuu yimid markaasaa indhaha intaa isku dhufanay buu si cara leh wuxuu ugu yiri naa nagata kumayayahay camal intuu halkaa iga qabtuu hortiisa iga leexiyo ituuray meeshiina jaranjaray ahayd kadib qoftanna qof uurle bay ahayd jaranjaradii baan maaragtay aan ka dhacay tiri sidiibaa ilmihii wax ku gaareen dhakhtarka markii aan tegana waxay tiri ilmihii waa ay soo dilmeen ninkaygana run ahaantii aad iyo aad oo arrintaa uga carooday waayo markii aan tegayay xitaa cabsi baa ku jirto wuxuu lahaa qof uur lahaa hadda tahay dadkaasna dad waxaa waaye waa ogtahay kolley waalidkii dhankaasiiba aabbahaaga in cadowtinimo culus aniga dhankayga ah uu adiga kugu nacay maad maaragtay waalid waa loo tegi karaa laakiin arrintaas ayna xaggu wada wareegaysid maad yar joojisa camal kumuu qanacsanayna tiri adig kolley tuuritaankuu odaygii i tuuray ayaa ilmihii dhaawac ku gaaray absolutely ilmihii ay soo dilmeen halkaana waxay tiri cadowtinimo kale ayaa ka abuurmatay oo ah in aniga maaragtay ninkayga uu u fahmo arrintan in ayba ahaydba shirqool macal islaantu ay fahamsanayd islaantii iyo maaragtay ninkii qabayna halkaasay iska arkoodeen iyagana oo naceeb dhexdooda soo dhex galay waxaa dhacday tiri anigii haddeertaan in aan masiibo dhex taaganahay ma seexdo ma harsado ma hirgalo waxay tiri cuqdad nafsi baa idilay ninkayga waa aan jeclahay bay tiri oo qof waxaan u arkaa qof wanaagsan ay xumeynin hooyadayna dhinac kale way iga taagan tahay waan jeclahay waxay tiri hooyo hadda waxay taagan tahay absolutelyba ninkan dir gurigaagana kusoo noqo ninkaygana run ahaantii waan jeclahay bay tiri kama maarmo hooyona saasay leedahay aabbana warkiisa daaba hadduu heli kara xitaa wuxuu taagan yahay kawama ka sii lahaawa ninkan marka walaalkay taabaa ihaysatay tiri ayadoo oo inoo soo murugeynaysa wallaahi aniga horta waxaan yidhi arrintan haddii aan tale ka dhiiban lahaa horta way adag tahay sidaan u jeedana arrintan cunsurinimo ayay maaragtay hoos tegaysaa oo ku biyo shubanaysaa cunsurinimadana wax wanaagsan maaha run ahaantii anigaygan idinla hadlaya been idiinma sheegaayo waa necbaa cunsurnimada wax fiican maaha diiniyanna uma fiicna maxaa la yihaahdaa caadiyanna qurbahanaad imaadeenaad ba ku aragteen macnaha cunsurnimo waxay tahay oo laidinku cunsuriyeeyaa haddaba aniga jawaab waxaan ka dhiibtay gabadha intaan tala siin marka hore waxaan ku yidhi ninkaaga adiga iga ogabaayo nimanka qaar waxaa jiro adigoo waalidkaa uga soo go-ay oo iyaga keli ku noqday oo waalidkaa uga soo go-ay cid kale iska daayay ayaa laga yaabaa inay ku xumeeyaan horta waxaan idhi qofka bini aadankaa
xilligu doono isbedeli karaa, balse xilligan la taagan yahay ninkaaga adaygu og ma u aragtaa, intaan aniga talo ku siinin, ma u aragtaa walaashii qof haddii xitaa aada uga go-do waalidkaaga maantay ku xanaaneysan kara, qof maaragtay adigu ku dhaqi kara, qof ku farxad gelin kara, weliba qof dhan waalidkeed ka soo go-day farxaddii normally la siin lahaa mid ka badan in la siiya u baahan tahay. Taa ma isleedahay baan iri. Haa bay tiri, boqolkiiba boqol wuu ii wanaagsan yahay, nin balwadle maa, nin weliba aniga zaa-id ii ixtiraamu waay. Maasha allah baan iri. Haddaba aan mid kuu sheego, aabaha wuxuu absolutlyba khilaafayaa baan iri, wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cind allahi atqaakum. aabaha maanta nin iswiidisha hadduu kusoo doonan lahaa dadka qaar waan ogahay wuu ku faraxsanaan lahaaba. Haddaba maxaa keenay wiil soomaaliyeed oo af soomaali kugula hadlaya inuu yiraahdo waa jareer? CK ahaan aniga taladeyda, maadaama tale igu timid baan iri, taladeyda aniga ahaan aabaha diintuuba khilaaf weeyaaba. saacaddaas laga bilaabo wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cind allahi atqaakum, odaygii khilaaf weeyaa. Kowdhe, guur xalaalaad ku jirtaa, guri xalaalaa kuu dhisan, xaaraan kuma dhisna gurigaaga. gurigaaga ha iska duminin, aabahana xaqa allaha tuso, gurigaaga wadan iri gabar yahay, waayo cunsurinimada wax wanaagsan maaha. taasaa aniga kula taliyay. idinkana tala ayay idinka sugeysaa walaashiin soomaaliyeed. ilaahayna waxaan uga baryaynaa in gurigeeda u dejiyo, waalidkeedna in ilaahay siiba aabbaheed uu xaqa tuso ayaan ilaahay uga baryaynaa. waxa ay sugeysana waa taladiina, oo ay tiri iyagana kubantiga hay ula soo taliyaan walaalahay. meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay ramadaan mubaarak.